السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلانتي وناكسنا أصحابي ملك استوات جوفتان كسور دواذا مركلي يوميت كميدا برامشة داني كوترا قلناي مانتا أو خميسة وبرامش كيني هابي نمو وبرامش كينو كسور غادان لنو معلومات كوراكي قوة وينا إدعي ساعده لصور رافي واهو باينا سيوين وقفا إذي ستين وربحنا دا يوراكي كتري برامشة دا إذي سوح نمو يكي قلب نمو إنتا آن داوانا وحنفلا يا يونا إني داوان دونان هذا برامش كابين نما وحن يكوشو قد بين دورا شيء كوين عجيبة إسرائيل أو شيء قتي خسارها سو قاري عيدا كذا سديد يا فرتن كيساعة إلى صراف حسب الله وحا أي نكتك قليين يصدع حال كود ويهي أي سوين لو فافاي شيء كذا وحي ساب بدا وحي تاي سدح جير أي إسكود ليين إسرائيل داو عيدو دا إني سو قاتان كو فرت لبنان حسب الله أو تاريخ أي سنوليود أرق إسرائيل كوردكتي قلبت هذا ما شيكا عجيبة وأرقا كسابسن برامش كان إذيكو قهية ودمدي خليج كأو مريكن ككبرية إن إسرائيل أي سن إسكويررين قوبها الشدال كإيران إيا نوكليرك سي قوبال كوردن أسن إسل قوبان إيران نوحي ربتي سمين كرتا هذا ما إيران وركي دا مريكن مدغيسان دورا معناها خليج كدولده وركو دا مريكن كمدغيسان دورا إسرائيل سمدي ما ما سمعين دوتا عدبا شاكوين كاسوحي لغو قرأينا والدين ايا قرمد مدوبي او سو هذا الشي كان هذا الشي ويرر كي إسرائيل اي ماانتا كو قادي عيدا كيدا يونيفيل اي كسو غار حدود كو لبناني إسرائيل او مركا إسرائيل ماانتا اي دوغيسي محاي شاكتي قرمد مدوبي ما عيدا كي يو انكا هلكا ملغب حنا يا مسوي سي چوغيان حق بايا ينا ايدا كاقا يا سو قررت حتى برامش كابين نمو عن معلومات كاسدين كو غايو اينا برامش که کسی وجود بندونه. سفر رمید و حیکا عون ایساین اتریر کجا ایو صاحی بد اکنون دلال دوره. آدگار سیسید و حی آدوق ترگشی. الای امکا و دمدا ای حوالا دکوگود ریکرتو حکم ده. کینیا، سومالیا، یوگاندا، چبوتی، ایتوبیا، سودان، سوت سودان، تانزانیا، ایو ترکی. قیمها ن آد ایو اچو بینهای مرکلا ایگو شرکت حکل ایکشقی حوالا ده. حوالا دن و آنلاین. اینترنت بلاس. وأذيك أي معاميشو كهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواريه سويهي 20 ميجا بايتس بير سكن أين لسعودان رسيفر أي كجران إنك بضان أفر كون أو كنال يبقو لال دقيقة ده أو أه كو هذا البلاجة تمام بلشدة وحالة لسعود سينيا قارهان مقالة لندن إن حارونتا دنا عافمات كي فرنشي أن أوفرسيز كلينيك ay ku taalo meel aan ka fogeyn isteeshka trenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London halkaa waxa jooga dhaqaatiir kala duwan oo ka daweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka kuwa caruurta kuwa hawanka iyo cudurrada guud dhaqaatiirta halkaa ka howlgashay howladanadoodu waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan bangiga caalamiga ah ee IBS Bank oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah waxa uu kugu bishaareynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid heladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka adigu isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Riyaman Transfer ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Riyaman Transfer wixii faahfaahina booqolanta kugu dhaway IBS Bank Nagaat Organic Somalia waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba rugtu waxay heysataa aqoonsi caalami ah dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowr loo soo saaray waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaat jumla iyo taariikh xarunta dhexe ee Nagaat Organics waxay ku taalaa Muqdisho gaar ahaan Taleex Mall labarka dambe ee suuqa Hayaad ee Taleex xarunta labaad ee Muqdishana waa airport-ka Aden Cade meel kasta aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaat sida website-yada shirkadda Amazon eBay ETC iyo Carrefour wixii faahfaahina fadlan kala xiriir ciwaanka shaashada mahadsanid ku nagay naftada alaabta Nagaat Organics kulanti wanaagsan asxaabay meel kasto aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeena habeenimo waxaan idinku soo gudbin doonaa macluumaad aad u xiiso badan waxaan ka bilaabaynaa sheekooyin xiiso leh oo ka soo kordhay dhanka xuduudka Lubnaan saacadihii la soo dhaafay ayay dhacayaan waxaan aan halkan idinku waayo hadaba markii hore waxaan ku bilaabaynaa Israa'iil oo soo saartay taqriir ama warbixin ay kaga hadlayso khasaaraha ciidankeeda soo gaaray mar walba falanqeeyayaashu waxay leeyihiin inta la sheego inta ku hoos jirta ayaa ka badan marka waa arkayna hadaba marka maxaa la leeyahay Al Jazeera oo xishay xukumada warbixinta ay soo saareen Israa'iiliyiinta ayaa waxaa lagu sheegay in Israa'iil ay sheegayso ilaa 6 askari oo ka tirsan ciidankeeda oo dhammaantood ama badankood ay ku dhaawacmeen koonfurta Lubnaan 48 saacadood ee la soo dhaafay
نمكي انت قلان لسوء عير سنة ايوان نكتي لك سوء قليني نمكي حسب الله نمال عادي ابا انت ميلتاقة وكران نكتي كي قليان ماني والبا نكتي كي قليان مركات وحي ليين لحدا ناسكري او بدن كود كود عو عمين افرتني سديد ساعة افرت سديد ساعة دي والله وما المود لابا ما المود لحدا ناسكري واكو دايين وحد من تمشي قايان راوع بسهاينا دوحين لحدن عسكري أيها كنا وعند مركو وحيا وبضا لحدن عسكري راوع هدي شيكتين انت كلا حساب تعدي وكبت سيكولين نمك وعفلا غير يا نمر عادي ما هذا وش كذا مرك حي سهلة أو كتير تعمات أو أد وربعين تو هذا لا يسمعيد نمك حسب الله آه وحي لي ما ذن كارت عجيبة لي ما ذن ورتا نمك مرك كنا وعمان جزاء انت دب حرص ما يعني دي عرضي ايركوبتر كيناني داو عيدو دو غادن جلين الغسام كو مركة تبر بضانو حوق لي او دي عرضي هاي كولا ديران مراهين قنتال يرى هايستان كاسنا مربوة قور قورا مركة انت بضان داو عيدو دي ايركوبتر اسك دلدلا يلاركي شاكا دي يمليين مركة ماشان عادي ماح نباك الحسب الله للي ياي اولا وحال الحسب الله وحي ادو قاود بضيهين ان بضان حماس وهذا خلقيل قلي سيني مكان marka dibaki markii lagu helay deegaanka ilaada naqura oo ku yaala koonfurta Lubnaan inta soo galeen maanta lagu jabiyay ayaa waxa qaar kood lagu dhex gubay taangiyadii qaarna taangiyadii maaratay ku ciladoobay markii gantaala lala helay way yimaadeen dhaawacyadii inay baabuurtii taangiyada ka qaadaan ay rabaan markii dadkii wixii dhintay iyo wixii dhaawacmay inay qaataan awra waxa idin sheegay nimanka xisbulla la ila meel yar oo taaga ay saareen sidoodaba gudada ugu yaala markay soo dhawaadaan banabki nagti ka dhigaan way laabtaan ayuu hadana qaar kale laga sii dilay oo laga dhaawacay hadana way soo laabtaan waa la jibiyaa oo maaratay waxay u imaanayaan inay dhaawacyadii dadkii dhintay qaataan way qaadan way 3 times ilaa caawa saasa qoraxdu ugu dhacdaa lagu leeyahay sheekada marka la yaab la soo baxday Israa'il way yaabtay waxa leedahay war dhaawac xataa lama qaadi karay maxay Hamastan iyo markii ay wax dilaan godadkooda inta ku laabtaan dhaawacyada soo qaadi jireen hadda nimankanu way dul taageen leef oo saara leef mutaqaan alaabti oo Soomaali asaas loogu hayaa shishka loogu hayaa markay yimaadaan ayagina waa la dugtaa hadaba marka aad tuso wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goor dhan qortay warbixintan cajiibka waxa leedahay حسب الله وحي بارتلماميت سرايان عيدان كا إسرائيليين تا إيه إسكود دييا إني داو عيدو دا كاقادان قدها تانجيدي أي كلين تاني يكون راو عمين إني تانجيدا كبحياني روان أسكرت حتى ومرك وحال شيقيا حسب الله وحي بارتلماميت سرايان عيدان كسرائيلي تا سدح مر أي جبيين عيدان كا إسرائيليين تاو إسكود دييا داو عيدا إني قادان أو تانجيدي لبربوريين وحي داو عمين كدح قادان منطقه weerarkan uu ka dhacayo oo la isku wareersan yahay waxa la yiraahdo ra'su naqura lirada waxaana la sheegayaa in xisbullah ay maanta oo khamiisa wacdarahaasi ay dhigeen ilaa galabta wal nimanka ajeeb waay waxa la ilaa galabta meesha waxa ka dhacay waa la yaaba leen diyaarada helicopter ay soo qaadanay markay degamaagaan gantaalaha yaalaabta socoto waa yaabsa mar ko labo saddex qoraxda ku dhacday leey inay la baxeen in kala meeqaan hadana walwalka Israa'il ay qabto wax way nimankan xisbullahayda madeenayaan meed xataa madeenayaan haday ugu yimaadaan meesh waxa dhanay qaadanayaan meed walaal dhaawac way isku qaadanayaan madna haya meel ay geeynaayeen kala sheeg hadaba sheekadaas cajiibka ayaa galabta dhacday waxa dhanka kale maanta dhacay isla waxaynu ku jirnaa koonfurta Lubnaan iyo xuduudka meesha waxa ka socda maanta Israa'il waxay duqaysay ciidankii UNIFIL laba askari ayaa dhaawac fudud soo gaartay leeyahay halkaasay ku dhaawaceen ciidanka UNIFIL ee qaramada midoobay ee xuduudka Lubnaan iyo Israa'il mar hore la geeyay halkaasii ay nabad iyo wixii uu ilaaliyaan Israa'il markaa meeshaas ay ku bilowday qaramada midoobay markaa way soo hadashay hadda barnaamijkeegi galabnimo waxay idin kugu sheegay qaramada midoobay aysan wali akhbaar laga haynin laakiin hadda qaramada midoobay ayaa war soo saartay hadaba Al Jazeera waxay leedahay qaramada midoobay waxay leedahay waa sii wadi doonaa xaaladda si kastoo ay tahay shaqada ciidanka waxa la sheegayaa marka in hawsha ka socota qaramada midoobay ciidankeeda UNIFIL
ay sii joogi doonaan Lubnaan oo shaqadooda halka ay ka sii wadi doonaan. Ciidamada waxay sheegeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay inay ka go'an tahay inay marka heshiisadii la gaaray ay hawshii halka loo geeyay ay sii wataan oo hawlahooda ay sii wadaan. Waxaana ay sheegeen in la xusuusinayo Israa'iil inay ilaaliso oo ay joojiso waxyaabaha ay kula kacayso oo dhibaatada ah ciidanka amniga ee nabad ilaalinta qaramada midoobay. Qaramada midoobay waxay leedahay Israa'iil ha xusuusnaato ciidankan qaramada midoobay oo meesha u jooga waa ciidan nabad ilaalin, dagaal kuma jiraan. Wixii meesha ka socda iyo waxaas inay ogaadaan la rabaa, haddii la qaadayana golaha ammaanka iyo nidaamkii wixii lagu qaadaa. Laakiin Israa'iil waa inay xusuusnaataa ciidankan ciidan ma aha la dagaalamaa iyada, waa ciidan nabad ilaalina. Dowladihii marka ciidankaasu ay iska lahaayeen oo Ireland ay ka mid tahay way caraysan yihiin. Waxay leeyihiin Israa'iil waa in jawaab rasmi ah la siiyaa. Ciidankeena sidee maaragtay ay u soo weerari kartaa? Waa ciidan UN ah oo baabuurtii cadcadayd wata oo calankoodii wata oon dagaal ku jirin. Xisbullaahina lama dirirayaan, Israa'iilna lama dirirayaan. Meesha waxaa loo geeyey inay markhaati noqdaan ciddii xadgudub samaysay waagii heshiiska laga hadlay. Heshiis maba jire, waaba la isdhexgal oo la isku bilaabay. Marka hadda wax ay nabad ilaalinayaanba ma jirto moogta. Marka qaabkii nidaamkii marka waxaa leeyahay Israa'iil waa inay xusuusnaataa ciidankan dhibaatada iyo mushkiladda ay ku hayso waa inay ka joojisaa la leeyahay. Waayahay marka qodobadaas halkaas aan ku raakinaynaa waxaa noo soo socda sheeko kale oo cajiiba oo ku saabsan dowladihii Khaliijka oo wadnuhu aad u garaacmay cabsi shidaalkoodii in marka ay ugu dambeysay moodaan. Markaasay Mareykan baryayaan waxay leeyihiin war Israa'iil yeesan Iraaniyiinta nagu taabanin. Haddaba qadar xayisiisa kadib warbixinta cajiibka ayaan u gudbi doonaa. Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani gaar ahaan wadada Dennis Britt Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba blog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay 3+DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareega. 4+DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 isku wareega. 5+WK+DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareega. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay istoolsaar iyo 4 bench houses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madarisa quraan, supermarket, wiish xawaare sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo caruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal, gym ama goobaha jimicsiga, iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30ka X Hotelkii Caamir macad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarreyso dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay macadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iideystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iideysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarreyso. Haddaba isqoristu way socotaa hore u gaar macadkan cusub ee Beacon International Academy. Waxaa dhammaanba bulshada reer UK rag iyo dumarba lala socotiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee keerka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad, dad ayaa habeenkii oo dhan shaqeyn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh wanaagsan waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqeynaya hay-ad u dhexeynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraad si aad u heshid kulanti wanaagsan asxaabay meel kastoo aad joogtaan ku soo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo, weliba qaybihii ugu dambeeyey maanta oo Khamiisa. Barnaamijka waxaynu kaga hadlaynaa arrin cajiiba, nimankii dowladihii Khaliijka ahaa walwal fara badanaya. Waxay leeyihiin gobolkan dagaal weyn hadduu ka qarxo waa idin dhammaatay.
شدالكينا ورمات وحي أدهيستين وايدين رمات سوطوا دقالا دعايا والا استوقينا يا عيلشينا والا دقينا يا خلاص مركا وحي ربان إن إيران آن لباتوين لوغيسن إيران إلا إلا ليو نوكلير كيدا إيو شدال كيدا إيوحيدا هدي إسرائيل أي وحوير الرئيس ميركا لأي كويررت لكن شدال كإيران هدي إلا ويررو مدو القبتي مدو الفيوم ونحو أيضونا إيران كواني نكتكي قلنسا سي مريكن إيو إسرائيل إيو شدال لآن أدو كردن وغن عضو مركا شاكادا مركا نوكي خليج كاو وحي بريجان مريكا وحي ليهين ور مريكانو معالن كي وينايو إسرائيل لحظل هدي إيران ويرونيسو يسان ميلاها شدال كي يكتابني مركا نمكي ولول كاسايا هدو ما ييريسا إسرائيل مريكان كو سمدقي سنايا خليج آن أرقنا دو وربحين عجيبا أولاقا قوري قوردوي وكالة دوراركا الرويتريس أيا وحي سوشيغيسا يدو سوحيغانيسا وربحنو لنا عخليج كالاقهليو إن مركا دولدها خليجكا أي مرايكنكا عدادس كساريان إن مركاسي وكم ممنوعو إسرائيل إني ويررتو قوبها شدالكا إيران هدبا أريتان وحال شيغيا إني ولاع فربادن كو أبوريسو دولدها قوبالكا لنكا شدالكا هدي لبرتي الماميسدو قوبها شدالكا مهيمكو واه إيران إن حالدو أي فراكسي بحيسو قوبالكا أو خطر بادن قليو هدبا وربحنادا لهالي وحي شيغيان إن إسكوديادان لدونيو إن إسرائيل أي مركا كغفوغاتو دقال بلاران أو قوبالكا كردعا هدي أي مركا ويرارتو إيران قوبه دا مهيمكا إن دقالكو فراكا بحيو دولادا خليجكا وحي مركا لهالليان وعداد الساريان وعي بريايان مريكك وعجيب عبسيدا قوبالكا ماشا إي قارسي شنتعي بيكو تسونيسا نمكي خليجكا أها عبسي ولول روحي ليهين دقال هدي إيران لايسكو طابتو دي واحدنا يسلهو العدونا ورمريكانو سيديوي حجران وراريتا اللحاليو وسيديوي حجران محال عاي با إسرائيل لهذا إسرائيل يسن إسكو ويررين إيران ميليه دا مهيمكا إيران ميليه دا مهيمكا دي لطابتو إيران يدونا وافر دينيسا وحي هاي صوردن قبل كوحد شوغ إمريكان صلقية وكلية كل واسو ويررسا صلقية مركا دي للاوة عيل كيشلال كنبا واي موكتاي باشوا كعيسا نوكي بركا غليجيتا عباد كوديا بحاي وحيليين مريكا رو لحظة الإسرائيل هادو مركا دادك فلقياشو وحيليين إسرائيل ملغيا با إني دقيستو دلبكا سعودية مريكان كسيم عداد اسم كساري كرا إسرائيل هذا مركب حليه هاي وليس كيا بضناعي مريكان كأسقو أول بديد أنا دجال إنه جوال ككقر حوين أو إسرائيل كوع ذادين يمرها هتعبنن أي هذا شيء كذي ويسوي شعب بحذي قليش كورنا سوق إلي وحيورنا وحليه هاي جوال كورنا يوسن نجيب جبنن مريكان كورا مركب أفرت كن وأسكري أيها كتشوك تجوالك صلدي جد وكليه hal daqiiqad oo uu ku saaro mehelay dagaal weyn hadduu qarax afartan kaas waa la cunaya leey ma uu ku daayeen afartan kun oo askari mareekan mar walba oo hadlay markuu wuxuu yiraahdaa Iran waa inay ilaalisa oo aysan ku degdegin ee saldhigyadeena gobolka awlaadeedu waa inay ka ilaalisa marka mareekan laftirkiisu dagaal weyn ma rabiyo ciidankiisa saabaxaya saldhigyadiisa la wada gubaya Iran waxa haysto dhana fardhinaysa Israa'il waa gubanaysa adduunku dhana isla gubanaya marka hadda waxa leeyahay nimankii Israa'iiliinta cadaadiska ku badanay mareekankii dawladahi khaliijka wixii oo dhan Israa'iil ala la hadlaa waxa leey war taabanin war Iran aan ugu taaban Israa'iil maanta waxa leedahay waa janis Iran meel aan ka gaaraan waay hadda marmarsiyaba u haysta mareekan ii ogol yahay inaan weerare aan ku dhufto nuclearka iyo shidaalka meel walba aan ku dhufto ma awla ani isdifaacay mareekan iyo NATO wada socda ayaguna ku deeyeen Iran meesha laga saar qiddadaas ay iyaguna wataan Netanyahu iyo wasiiradiisa meelad gobolka xaalkiisu waa halkaas mar walba ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku saleysan anagoo mar walba idin soo gudbinaa macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen barnaamijka la garay oo share gareeyo subscribe YouTube ka Facebook ka follow garee nabadgelyo.